da Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida gobolka City galbeedka City waxaan leeyahay saaka magaaladii Garmal waa cidla waa duleedkii magaalada Garmal waxaan hadda taagana cid kasti oo danaynaysa inaa Garmal la galo berri subaxda ayaa nooga hadhay haduu ilaahayda sida ugu dhaqso badan ha u soo gaadho natiijada muddada badan laga soo shaqaynayay inay u soo gaadhaan horta ka codsanayna talabaad waxaan faraynaa cid kasti oo ku nool gobolka City dowlad deegaanka Soomaalida ha isu soo garab taagto walaalaha iyo hoona ha la soo garab joogsato ta kale waxaan u sheegaynaa dadka barakacayaasha ee galbeedka City ku soo barakacay ee kala jooga xarunta gobolka City ee Shiniile iyo magaalada Diraba Erar Biki Casbuli Caydoora iyo Afdam Mulli iyo Qaraf iyo Dhaawac Diid iyo Kaahaba iyo Afcase dhammaantood iyakuna ha isku soo diyaariyaan inay Qaraf yimaadiin maadaama oo magaaladii la galayo sidaa daraaddeed waxaan leenahay ninkii natiijo rabow soo caymad soo gaadh guushe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.